عليكم ورحمة الله وبركاته. ماشي هذا أن جوجنو وحرنت بيتزا هاوس ومصيبة أي كذا على لبع شكور سيدا أركتان وجودا قروح بدن اللي يردان هل كان اسكو حل قام وحي أتاجيهم إن أي نظيف سدان قبتان سيدا أغنى واحد قبت اللي يرو وفكر بدن ولقى استمجال ده بدي شيء ميلاد وقروح بدن الله سو نص شتاجو أريد الجامعة ده اللي يرد مجال ده عرضت سكول ده أداء ميل سوي مدان أهد مركب وحن ربنا walaalihii fikirkan quruxda badan lahaa meeshan noo sameeyay quruxda badan inaan la taagana garabkooda nahay nadaafadii maanta aan kala qayb qaadanayno waxaan rajeynayaa insha Allah inaan dhismahana kala qayb qaadano haduu Ilaahay yiraahdo Pizza House oo ka qurux badan Pizza House sidii la yaqaan inay dib u soo noqoto taa waxay cadeen u tahay dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inay diideen inay isdhiibaan taasna waa astaan u gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo intaas oo sano dhibaato ku soo jirtay haddana wali diyaar u ah rajo iyo muxuu ahaa dhiiranaan iyo kalsooni wali ku shaqeynay marka waxaan rajeynayaa insha Allah maanta sida u jeedo qof ka maqan mala dhalinyarada Soomaaliyeed ee halay kuwii iskuulada jaamacadaha dhalinyarada iyo shaqaalaha dawladda aha marka ma sha Allah aad ugu faraxsanahay washan marxin magacaygu waa Muno Xasan waxaan ka mid ahay dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha dhalinyarada maanta waxaan joognaa xaruntii Pizza House dhibaatada iyo masiibada ay ka dhacday ummadda Soomaaliyeed runtii waa uga tacsiyeynaa masiibada ka dhacday meeshan Pizza House ma ahayn meel qamri lagu cabo ma ahayn meel faqsi ka jiro ma ahayn meel shiishad lagu cabo meel ummadda lagu dhibaateeyo ma ahayn waxay ahayd meel dhalinyarada Soomaaliyeed ay isugu timaado isla markaana ay isxil qaameen dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanku wax ku baratay ee wadanka aanan ka bixin inay dhalinyarada kala helaan meel ay ku sheekaystaan ku qaxweeyaan isku xaq wareystaan yani isku warbixinada ku kala qaataan marka nasiib darro waaye in meelihii dhalinyaradii isxilqaantay ee kumi ku dar maxaa haysaa iyo intaanan haya ku dhistay meel lagu nasto in loo arko meel ummadda lagu dhibaateeyo inay tahay dhibaatada noocaan ay ka dhacday ma istaahilaan dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada ku soo barbaartay ee dhibaatada wax ku baratay in dibkan loo geysto marka annagana waxa u taaganahay meeshii shalay dhalinyarada kala dumiyeen inaan maanta dhisno waana garab taaganahay dhalinyarada Pizza House ee isxilqaantay iyagu dhabarka u xirtay inay soo nooleeyaan bilicdii la helo dhalinyaro meel ay ku kulanto waa dhisaynaa hadii dhalinyaradu ay dumiyaan waxa dumiyay waxa aaminsanahay inay tahay dhalinyaro innaga oo dhalinyarana waxaan u taaganahay inaan dhisno marka ummadda Soomaaliyeed message-kan u dirayna waxay tahay aan ka wada qayb qaadano anna isxilqaan aan muujino wadankan innaga iskale maalin walba hadii la burburiyo maalin walba dhibaateeyo dhalinyaradii la baabi'iyo waxay noqonaysaa meel eber laakiin innaga dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaradu istaagtay wadankan inay rajada soo celiyaan ma ka quusan doono waa taagnaanayna insha Allah وانا ما سنتي يونيفرسيتي بسم الله magacaygu waa Xasan Maal Xasan maanta waxa soo jeedaan waxa u taaganahay inaan soo celino bilicdii ay lahayd Pizza House taasoo ay dad si arxan darah u weerareen waxaan leenahay dumiya annagana waa dhiseena mana kaniya jabeyno inaan soo celino bilicdii Pizza House TV-ga Universal ku mahadsan yahay maanshiga iyo booqashada oo soo booqday iyo wareysiga waxaan rajeynaynaa insha Allah dhalinyarada inta joogna inaan isxil qaadno qof kasta waxay qaban kartaa dhinaceeda ka qabato si aan u soo celino bilicdii iyo nasiinadii aan ku haysano Pizza House kulligeen waxaan nahay Pizza House family waan ka shaqeynaynaa waana soo celinaynaa bilicda si kasta loo duminay insha Allah waxaan u taaganahay inaan bilicdeena soo celino 10 mar hadii xataa ay wax ka dhacaan salaam بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Zikri Maxamed Guutaale kana socda ururka dhalinyarada ee Somali Youth Activist meeshan waxa uu maanay inaan ka qayb qaadano dib soo celinta inaan ka qayb qaadano olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicdii Pizza House maadaama meeshan musiibo ay ka dhacday dad Soomaaliyeed aan waxba galabsan oo shacab ah ay wax ku gaareen sidaa darteed waxaan dhiirigelinaynaa dhalinyarada Pizza House businesskan magaalada ku soo kordhiyay magaalada meeshii labaad loo nasiinatiga jiray ay tahay sidaa darteed inaan ku soo celino oo aan dhiirigelino inay dib u bilowdaan howlahoodii aan hil iyo hooba aan la garab istaagno intaas ayaa maanta u nimid intaan dhalinyaro ah oo maantay oo iska wax u qabso ugu imaatay si u dhiirigeliyaan dhalintan magaalada ishaag businesskan ka sameysay waxay ahaayeen dhalinyaro isku tagtay oo wax baratay ay ahaayeen oo dalkooda inay wax ku soo biiriyaan ishaag oo dalkooda inay wax ku soo biiriyaan wax la inay ku soo biiriyaan oo shaqo abuur ka bilaabaan bilicda magaalada soo celiyaan adiga qaybo badan ay ka shaqeynayaan dhalinyartan aad u maasantiin بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan waxaan gudoomiyaha dhalinyarada waxa caasimada
waxaan maanta ka soo qayb galnay olole ballaaran oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed iskugu timid in ay ka shaqeeyaan Pizza House maadaama ay ahayd meel xarun dhalinyaradu ay leedahay oo dhalinyaradu ay ku nasato. Pizza House waxaan leenahay ma aysan ahayn xarun dawladeed, ma aysan ahayn xarun muxuu ahay shakhsiyaad gaar ah ay leeyihiin oo dana gaar ah waddan kale. waxa uu istaagay meeshaan hadda maanta aan joognay burburkan ka muuqdo dhalinyaro Soomaaliyeed ee iskood isku xilqaamay. waxay u istaageen inay business ka sameeyaan, waxay u istaageen waddankooda inay meel qurux badan ay ku sameeyaan. boqolaal dhalinyaro ayaa imaan jirtay meeshaan waxay noqotay meel markaan aan maqalnay in dhibaatadan ay ka dhacday dhammaan dhalinyarada murugo ayay ku beertay. maanta marka waxaan u taagannahay in aan iskoobayaasha iyo fargeetayaasha aan wadanaa in aan qashinka iyo wasaqda ka qaadno, in aan walaalahan garab istaagno. insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ballan qaadayaan in ay Pizza House ay garab taagan yihiin wax walba oo karaankeenan aan la qaban doono haddii Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. magacaygu waa Haweys Ismaaciil Axmed. waxaan maanta u imaanay Pizza House anagoo ah dhalinyaradii si oo customer u ahay. bismillaahi raxmaani raxiim. magacaygu waa Haweys Ismaaciil Axmed. waxaan halkaan u imaanay Pizza House si si volunteer wax ugu qabano iyadoo shalay burbur zaid uu soo gaaray. maanta dhalinteeni magaalada Muqdisho ma jiifto maasha Allah. maanta sida arkay guul ayaa leeyahay. dib iyo dheefna waa la qaybsan doonaa Pizza House. سؤال مرتين إنه ويديس مسوا أنا في أوكي ماشي هسه أكور هي وحكر دعاي دبعته وين كده على معلومة الكهر ضد بدن وحوا كسو جاري بربر بدن وسو جاري حرمتان جناعسي Pizza House laakiin sida la sheego wax kasta oo dhaco sabab wanaagsan ay u dhacaan si kale markii loo fiiriyo wax kasta oo dhaca xigmada ku jirta la yiraahdaa xigmad ilaahiya ku jirta inkastoo laga yaabo mararka qaarkood inaanan anagu xigmadaas fahmin xigmada meeshan ku jirtay waxa ka mid ah sida ay dadku u soo gurmadeen dadkii dhalinyarada ahaa ee macaamiisha ahaa ee ku xirnaa meeshan iyo dadkii kale ee yaqaanay maqalkeeda iyo muuqeeda meel kale ka arkay kulli way soo gurmadeen waxa shaqeynaya maanta waa dadkaas oo si volunteer ah ku shaqeynaya oo iskood wax u qabso ku shaqeynaya oo maaragtay annagana niyadeena dhistay si aad iyo aad maxay yeelay markay dadka dad badan oo wadar ah ay wax ka dumaan si wadar ay wax u dhistaan haddana laakiin waagi hore waxa dhici jirtay dib marka uu dhaco qof kaliya ku dhacaya qofkaas kaliya la gubanaya hadda marka waxa bilaabatay in dibka dhacay oo nagu wada dhacay qofkii meesha joogay kii meesha wax ku lahay kaan ku lahayn kii ka maqnay kulligan dibku uu nagu wada dhacay inta naga dhimata Allah u naxariisto laakiin waxaan isleeyahay qadarta Ilaahay ayadana wax la baaji kara ma aha annaga soo hadda waxa yidiidada leh waxa magaalada Muqdisho ka bilowday oo ah inay dadku isu gurmadaan meesha duntay ay rabaan inay dhisaan ayagu dhisaan qashinka iyo burburka yaalana ay ayagu ku xaaqayaan gacmahooda ku xaaqayaan marka waxay noo noqotay dhirigelin weyn ay noo noqotay inta badanna waxa waaye qof kaliya wax ka halaabi jireen laakiin hadda bulshada wax ka halaabeen taas marka waxay ahayd wax arrin ugu ah oo nagu cusub waay oo hadda bilaabanaysa صاحبك كاميرا إلى يا سيدي يا runtii maanta wax meeshan ka dhacaya iyo sida u jeedaan nadaafada ka socoto hadana shaqaalaha Pizza House iyo dadka meeshan hantidooda ay uga soo gaartay runtii maanta waxaan dareeminaa farxad inkastoo murugo dheer ee soo martay asxaabteena meesha ay ku dhimatay dad xaq darro ugu dhintay ay jiraan marka maanta markaan aragno shacabka nala shaqeynaya oo garabna siinaya runtii waxayna gelisay tan in macnaha hore aan u sii socono oo anaga shal meeshan joognay meel ka sii weyn aan gaarno meel ka sareysan insha Allah rajaynaa Pizza House waxaan rajaynaa insha Allah waqtiga soo socda inaan noqoto magaalada Muqdisho meesha ugu sareysa ugu caalamisan si shal dadka u soo dhaweynayaan si ka wanaagsan aan mar walba aan u taagnaa insha Allah bilkarim marka shacabka Soomaaliyeed sa u jeedaan meel walba ka imaadeen waxaan u imaadeen dad imaanba si garab ugu siilaayeen noo caawilaayeen oo ay noo la hagaajin laayeen nadaafadana runtii waxa xusid mudan dadka markay meel qarax ka dhacdo loo imaan jirin waa la carbi jirin lama soo istaagi jirin maantay dadkii u imaaday dadkii customerka ahay dadkii Soomaaliya oo dhan isku imaatay in caawiyaan walaalahooda oo ay garab siiyaan marka runtii maanta aad u faraxsanahay murugo badan iyo xanuun badan oo aan dareennay maanta ka bogsanay
wallahi waa aad u bagsanay markaan arnay shacabkii noo imaanayo oo garabna siinayo oo nala shaqeynayo waa ku faraxsanahay boqolkiiba boqol idinkana aad iyo aad noo garab istaagteen aadaan u mahadsantihiin bismillaahi raxmaani raxiim magacii ma waxaan ka ay xasan bismillaahi raxmaani raxiim salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxaa sharaf weyn u ah dhalinyarada Soomaaliyeed inay isugu imaadeen Pizza House ee dhibaato badan ka soo gaartay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dhintay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dhaawacmay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa hantida iska lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadanka gudihiisa wax ku barta kuna shaqeysanaayeen taasana maanta keentay in haddaan ay dhalinyarada Soomaaliyeed mas'uuliyiintii wax kasta isugu jiraan inaan maanta meeshan fargeetooyinkii dhiigga iyo wixii walaalaheen ay meesha ku daateen inaan ka dhaqno bismillaahi raxmaani raxiim salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaa sharaf weyn u ah dhalinyarada Soomaaliyeed anagoo inaan maanta halkaan isugu imaanay ololaha isxilqaan aan ka bilownay Pizza House waxaa wax ka soo gaareen waa dhalinyaro waxa hantida iska lahaa waa dhalinyaro kan dhinto waa dhalinyaro mid ka dhaawacmo waa dhalinyaro sababtaas darteed aan halkaan maanta isugu imaanay shaqooyinkeeni aan u kansalnay nafteeni iyo maalkeeni anagana aan ugu horeeyno walaalaheen Soomaaliyeed saa u garab taagnaan lahayn mana noqon doonto markii ugu horeysay oo isxilqaan ay isugu imaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed laakiin waxay noqon doontaa kuwa meel kasta iska kaashado mana noqon doonto kuwa dhibaatada oo kaliya isugu imaado howlo badan oo wanaaga iyo horumarka iyo howlahan sidaysan dib noogu soo noqoninba dhammaan waa iska kaashan doonaa waana mahadsantihiin Farsi TV waxaa aad ugu faraxsanahay in qaraxii markuu noo dhacay masiibadii markuu noo dhacay kadib in ay noo soo gurmadeen dhalinyarada sidaan wada ognahay Pizza House waxaa leh dhalinyaro waxaa maalgashada dhalinyaro waxaa aasaasa dhalinyaro waxaa ka shaqeeya dhalinyaro waxaa hadda kambeynka nadaafadda wada oo si mutadawacnimo u shaqeynaya dhalinyaro ma jiro hal